السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صوماليا وأمان عبد الله فين كنت مركة أو إن السلام يسح دمانتين أدوه من كسك شوفتي إن مرر بضن وحان أركا يوضو أو نمك الصوماليات يوضو مرك الصوماليات بلا بضبا أي أخلاق حمقة إكتين إن إنك لا إكو آيا ناقبات عربتي حدا in lagu caayo waa naago carabi xinay marsadaan googolada xidhaan waryaar akhlaaq xumadiinii ebebdarradiina jiriya jiridu dhash jaahiliinta ah googoladahaas anagu ma xidhanno waryaara soo hooyadaa googolada ma xidhato soo naagtada googolada ma xidhato seebaad waryaa naag nin kale aad ugu caydaa naag teeda kale maryaha anagu xidhnay waryaa see niman kale ugu caydiin carab maalintii dhaweyd ee qaruxu dhacay elmaagay nimanka imaaraadka la dhahayay maxay noogu soo gurmin waayeen horta marka u horeysa ciddaad matilcay laakiin maxaa lagaaga soo gurmanayaa soomaali baa tahay waxaa tahay mooryaan waxaa tahay jokore adigii bay isdilaya isqarxinaya isdhamaystay markaa carabi markay kuu soo gurmato maxay ka helaysaa adduunka dadka waxbaa laga faa'iidaya adiga maxaa lagaa faa'iidaya teeda kale wariya haddaa carab caayaysid iyo haddaa cid kale soomaaliya caayaysid iyo haddaa khaniis caayaysid iyo haddaa niman quruna caayaysid wariyaa ereyga naag maxaa ku daba dhigay akhlaaq xumadiina seebaa ereyga naag ninka loogu caydaa dharkii gabdhuhu xirnaayeena dumarku xirnaa seebaad ninka loogu caydaa yaa akhlaaq xumo weyaan taasi waa edab darro waa jahilin gabdhow idinkana dhiigga laydinka miiriya ha u soo qosnin oo kaamata ha u bixinin iyadoo nin naag lagu caayaya nimankan dhoohan nimankan aan maskaxda lahayn nimanka jaahiliinta ah nimanka ka soo farcaday odayaashii geedka hoosteeda fariisan jiray ee gabdhaha yar ku kufsan jiray yaa islaantana u kori jiray sida geeliya ay daba taagnaayeen ama xoolahay arki jireen waxaase ka soo farcmeen waxaan dimaanta jooga se u badan yihiin nimanka waa dhoohan yihiin maskax ma leh gabdhaho waa inaad nimanka waxu sheegtiin waa inaad saxdiin waa inaad toosisiin gabdhaha soomaaliyeedo afka laydin isticmaalay iyo dulliga laydin dullaynaya habeenyo maalin iyo akhlaaq xumada laydinku dhacay laydinkula dhacayo oo dharka aad xirnaayeen googorada xirnaydeen gambooyinkaad xirnaydeen niman kale lagu caaya gabdhaha soomaaliyeedoo dhiigyaasha waxaas haw dulqaadanina nimankan dhoohan ee jaahiliinta ah ee ereygii naag ku caaya niman kale yaa waxaas ha u dulqaadanina u istaaga waxaas saxa waa dhoohan yihiin hadda nimankii khaniisadaha soo baxay nimankii edabta darnaa meelaha la wareegaya baa maxaa la leeyahay naag buu noqday uf waa naag uf waa naag waryaahe see naag ugu fudhada war ninkaa haddaa caayaysid ma hadallo kale usoo raasatay eyahow seebaa hadalka naag ugu caydaa nin naag waxaas naag buu ayaana waa uf saa naagtiina waa usoo qoslaysaa waxaasoo kale ha u dulqaadanina dumarow in dharkiini lagu caayo dad kale in magiciini lagu caayo dad kale ha u dulqaadanina dumarka soomaaliyeedow waxaa waa laydinku soo koriyo maskaxdaa laydinka haystaa dulli baa maskaxda laydinka geliyey magiciinibaa hoos loo dhigay dumarka soomaaliyeedow in dharkaad xirnaydeen googuradaad xirnaydeen iyo gambooyinkaad xirnaydeen iyo magacaad lahaydeen niman kale lagu caayayo ha u dulqaadanina dumarow waxaa ka istaaga nimanka soomaaliyeed ee nin carabeed naag ku caayaya ama nin khaniisa naag ku caaya wariya waad edab daranta naag hoosteeda ka soo dhacda naag dharkeeda nin kale kuma caayi kartid naag khaniisa googoreed kuma caayi kartid naag ninka aad caayaysa saad doontada caay wariyaa laakiin ereyga naagta faraha ka qaada banaankana ka mara edab malihidinay mooryaan yahay mooryaantu dhash carab haddaad caayaysiin oo aad leeyihiin carabay waa naago war horta marka hore carabay waxay kaaga soo gurmato maba jirto alaa iscunayo oo intaas gubaya adiga ayaa waddankaaga ololiyey adiga wax lagaa helaya malahan adduunka qof maanta kuu soo gurmado oo aad daynaysid male dadka wax lagaa helaya male joqoraad marka nimanka haddaad caayaysid nimanka soomaaliyeedow waxaad doonti ku caaya laakiin ereyga naag waryaara yaa faraha ka qaada naagaha soomaaliyeedoona naa dhiigga laydinka jaqiya dharkaad xirnaydeen baa niman kale lagu caayaya oo magiciinibaa niman kale lagu caayaya naaha soo qosnina nimankan dhoohan ee maskaxda lah ee jaahiliinta waa nimanka hoostiina ka soo qaadeen ee hoostiina yaala ee idinku xukuntiina idiin shaqeeyaan maayaara nimankan waxu sheega oo saxa waa dhoohan yihiin
وأريد أن نعرف أفرحك قادنا الله هذا نيارا لما أنت خير بين الشنو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.